wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage oo gaaray jiidda hore ee dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxay halkaasii kula hadleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal adag la galay Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn u mahadceliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gutaan waajibaadka ka saaran gudaha dalka Soomaaliya sidoo kalena ay laba jibaaraan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ay kula jiraan. Taliyaha waa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale Al-Shabaab ugu baaqay inay soo dhiibaan dhalinyarada iyo isaga oona sheegay in ay soo dhaweyn doonaan. Waxa uu sidoo kale dadka deegaanka ku bogaadiyay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ay qaadeen. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeed. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan iyadoo aanay u bixin qaybo ka mid ah bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahadceliyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdayaan hawlaha aad qarankiina u haysaan una bixinaysaan dhididkiina iyo dhiiggiin. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadalla aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira. Wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan inaad ka soo dulqaadeen, mid ka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan aan maanta idinkugu nimiday aniga iyo wasiirka gaashaandhiggaba iyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan ee nala socota inaan idin dhahno waad mahadsan tihiin. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo dhankiisa hadla ayaa bogaadin waxa uu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxa uuna sheegay in Cali Dheere iyo kooxdiisa aysan soo dhiibaan haddii kalena ay dagaalka sii socon doono. Waxa uuna ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ugu baaqay in si naf hurnimo ah ay u difaacdaan dalkooda. Cali Dheere oo sawiro hore iyo fiidiyo hore la duubay inaad keento xagga iska dhig. Meeshaan waxa yaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaariga oo ka soo horjeeda ku diriraa kuwaasaad afayeen u tahay. Haddaad adigu aad xusku haydo fagaarayaasha imow haweenka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed magaalooyinka ku qarxinin, dadka Soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin, hadbaad ishaysaanay soo hor istaag. Dowladda Soomaaliyeed oo maaragta ku dadaalayso inay masaakiintaas horumar gaarto inay jidad ku istaagto meel u dhigta xagga iska dhig. Habadda maarta ha soo hor istaag. Sawiraha meelahaas ka soo gagalaysan iska dhaaf. Meeshaan ka hadlayn waaya Soomaan imow. Dhulka lasoo maray adaa joogay oo ilmaha ka wada carareen ragga Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku leynaya qaar sumaysa iyo qaar aad maaragta baalkiyeyso. Imow. Dadka guryaha oo imahooda kasoo xoogaysa iska dhaaf, dad qanacsan la imow oo dagaal labi karo. Nimankaan ordayo oo meesha ku baaba'ayo iskaga meesha. Waxaan leenahay Shabaab haddayna ka hadlayaan diin meeshaan diintoodii oo beenta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala xarfihiisoo la googooyaya oo ay rabaan inay dadku ku maaragta khaldaan meeshaan ma taal. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka socday kacdoon ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo looga soo horjeeda dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Kacdoonkaasi ayaana waxaa qayb ka ah dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo intii uu dagaalka socday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr jeer ay sheegeen in guulo ay ka gaareen goobo fara badan oo Al-Shabaab hore u maamuli jireenna ay hadda ku jirto gacanta dowladda Soomaaliya. Mareen Cali Noor Maariza,
CBA TV مقدشو.